waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool kilibiyo ama warbaahinta qaybo ka mid ah iyo mas-uuliyiin hadlaysa oo ciidanka booliiska ayaa meela xirtay ama wax sameeyey ama shaqo hor istaagay maanta ilaa xalay aan ku arkaayey baraha bulshada iyo meelahaas aan ku arkaayey. Waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed unaan u sheego ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan u soo dhabaradeegay 2 sano oo doorashadaana jirtay, waajibaadna ka qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee dowlad goboleedyada xarunta Xamar iyo meel walba ka dhacay, xildhibaanadii la dhaarinayay, xildhibaanadii la soo daadgureynayay, xildhibaanadii la isu keenayay. Waxaa ciidan ka shaqeynayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed buu ahaa. Iska ayaan daro dad mas-uuliyiin ah intay meel soo istaagaan inay yidhaahaan booliiski baa meel xirtay ama meel sameeyey. Booliiska Soomaaliyeed isagoo waajibaadkiisa gudanaya oo qarannimada ummadda tan meesha ay ku gaari lahayd ka shaqeynaya, in muxuu ahaa waxyaabo aan raalli laga ahayn oo muxuu ahaa aan sumcadooda iyo sumcadda shaqadooda toona labada wax dilaya, inaan marka ka jawaabno ayaan u diyaarnahay. Ciidanka shalay galab oo aanu joognay muxuu ahaa teendada anfisiyooni oo aanu u diyaar garoobaynay hawsha doorashada culus ee maanta dhacday ee sanadka lagu dooranayay. Howlaha doorashaduna howlo sahlan maaha. Mas-uuliyadda booliiska saaran waxa weeye maalin ka hor inay meesha tagaan, inay baaraan, inay eeyageeyaan, inay liisaska dadka musharaxiinta iyo ergada imaanaysa iyo muxuu ahaa senatariska imaanaya iyo meediyaha dadka ka imaanaya iyo dadka sharafta badan ee lasoo casumay inay u diyaar garoobaan, liisaskooda hayaan, basas ku soo qaadaan iyagoo ay leeyihiin, ka soo qaadaan akademiyada, ka soo qaadaan fisiyooni, amnigooda ilaaliyaan. Waxaas ku shaqo annagoo ku mashquulsan shalay mar waa noo yimaadeen, annagoo ku shaqeyna weliba aragtida guddoomiyaha ku meelgaarka ah ee muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose. Laakiin shalay shaqadaanu hayna waxay ahayd aqalka saraanu kuma mashquulsanaan, aqal hoose maba aanaan gaarin, hawshiisi kuma aanaan jirin, iyada beraanu u diyaar garoobaynaa. Marka inaanu meesha amnigeeda ilaalino, in sidii ayaantii hore hobiyaa lagu soo tuuray la oran, inaan la oran meesha wax la dhigay, hawl adaga nako ahayna shalayto mar waa ii yimaadeen guddoomiyaha oo muxuu ahaa aqalka hoose. Markaa waxaanu u sheegay inaanu hadda ku mashquulsannahay muxuu ahaa hawsha maanta senatka la dooranayo biraan ku mashquulsannahay, aanuna u soo jeensan doono iyagana maalintooda. Albaab laga xirtay iyo meel laga eriyey waajibna naguma aha, aqoonteedana ma dadka muxuu ahaa aqoon yarina nalakuma tuhmaayo, waayo aragnimo nalakuma tuhmaayo. Intani in sahlan maaha, in yar maaha, waa inaanu muddo badan kasoo shaqeynaynay. Waxaanu islahayn intaa ka badan baa booliiska sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo waxqabadkiisii. Waxaa laga yaabaa maanta tan dhammaatay ee hadda noo dhammaatay oo galab maanta lagu soo kala tagay oo doorashada ay dhammaatay, iyagu xalay oo dhan iyo maanta oo dhan cidda taagnayd, basaska guraysay, waraaqaha saxaysay, amniga ilaalinaysay iyagay ahaayeen. Waxaan isleeyahay ma mudna in muxuu ahaa siyaasada istiidan iyo niman dana leh iyo mas-uuliyiin saar ah inay sidaa u hadlaan, waa iska ayaan daro. Taasay ahayd. Midda labaad aan rabaa inaan waadixiyo oo la sheegay waxa weeye, Villa Hargeysa la xirtay, dadkii baa laga eriyey, dadkii baa loo diiday. Villa Hargeysa booliisba ma ilaaliyo, ciidamo kale ilaaliya. Aniga haddaan gala aniga fasxalaanba ma geli karo, maantana shaqa kama socon. Guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka hoose shalay nala joogay, wuxuu yidhi meeshaas amni maaha, waa ka soo guurnay, teendadaanu shaqadeennu ku qabsanaynaa, halkaanaanu u soo guurnay. Marka saaka cid meesha joogtay oo anagu aan noognay malaha, sideedana ciidamo kalaaba ilaaliya. Annagu markii fadhi jiro, kal fadhi uu jiro, ayaanu waxaanu gaarnaa baarnaa, miina baarayaal geynaa,
ciidan booliis oo horin ilaa 30 oo amniga libaanada inta ay meesha ku jiraan ilaaliya. Markay ka soo baxaanna waa ka soo baxnaa. Ciidan booliis oo meel xirtay ama joogay ama maanta shaqaba ku leh ma jirto in dadka marka la maran habaabiyo oo muxuu ahaa waxaan jirin loo sheego oo la yiraahdo hebel baa halka xirtay, taliyaha halka istaagay, taliyuhu ma aha askari booliis oo stop taagan ama mataqaana bar control taagan maaha, waa mas-uul qaran howlo ka waaweyn oo dalkan amnigiisa iyo doorashadan isay ku dhamaan lahayd baan ku mashquulsanahay, baan ku aad ugu mashquulsanayn. Waxaan uga mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed si ay noola shaqeeyeen oo maanta ay noogu dhammaatay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Berrina waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in Ilaahay noogu dhameeyo oo waqtigan waqtigiisa aanu iswareysano, bal inta caawa waxaanu u soo jeednaa inaanu teendada habeen barkii la tago, eeya la geeyo, la baaro, booliis joogo, la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya dadka imaanaya. Annaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha ku meel gaarka ah iyo xogeeyaha guud ee aqalka sare iyo aqalka hoose, sidii maanta la yeela la yeelayaa ummadda Soomaaliyeed haystajiso wararka meediyaha muxuu ahaa aan fiicnayn oo dalka iyo dadka iyo diintaba u fiicnayn. Hal iska daayo bil Ramadaana lagu jiraa, 10 u dambeysay baa lagu jiraa. Dalkeenna iyo dadkeenna aanu turno mas-uuliyadda aanu qaadanay oo aanu haynana aanu ka run sheegno dana yar yaroo siyaasadooda isdiidan inaanu intaasoo ceeba ama dunuuba ama wax dembi naga raacayaan samayno ma rabno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa in berritona sida ay maanta noogu dhammaatay ay noogu dhammaato iyadoo wax dhibaato ah aan jirin, kadibna aanu u gudanno ciddii dambe oo doorashada galaysa. Shacabka Soomaaliyeed waa mahadcelinayaa, ciidamada booliiska hawsha qabteenna aada iyo aada aan uga mahadcelinayaa anigaa mas-uulka ah. Marka sidaasaan rabay inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.